dhalinyaradii wiilashii iyo gabdhihiina waa joogaan, rabitaankii guurkuna waa jiraa, lakiinse dhib baa ka sokeeya. Ninba waxaa la yidhi, wuxuu yimid meel sadaqa laga ururinayo. Waxaa la yidhi intaa xilla baxa, intaasuu heli xoolaha Ilaahay u badin. Geelay buu ahaaye, geel Ilaahayna u badiyuu neef geela bixiyey. Muddaa geeli u badan waaye. Cajab, wadaadadu waxay kuu sheegayaan baabahay. Isagoo leh, maalinkii dambe wuu xanuunsaday. Shuu xanuun shuban oo waxaa ku dhacay. Uu yidhi bas waa wad dhimanaysaa geelon ku badan. Ilaahay waa caafiyey. Muddo kadib baa geeli u batay. Maalin dambe wuxuu soo maray wadaad taagan oo leh, war xoolaha la baxa, Ilaahay baa idiin badin. Sheekhna hadlaa rabaa bil marka. Kusoo dhowow baa igu istaagay, wuxuu yidhi nimayow, taa wadaadku wuu sheegayaa, wuu akhriyey, laakiin anigu waan arkay. Saasaan ahaa, saasaa dhacday, laakiin geeli yuu idiin bato xooluhu, shubanaa ka sokay yuu. Shubanaa ka horreeyay yuu, geeli ku bato. Marka, caqabadihii geeli badanayay oo shuban baa ka sokayaa la yidhi, waxaasoo dhan in la gaaraayey. Horta caqabadaha ka sokeeyaan idiin sheegi. Mid hor udhac iga qaata. Haddaan adayg iyo caqabado lagu xirin, meesha gal oo bax bay noqon lahayd. Wixii qaali ah la adkeeyaa, dahabka bilaash maa lagu helaa? Dahabka iyo dheemanta qaaliga bannaanka iskama taaltaalo, caruurtu iskama gurtaan. Wixii lagu dhiboodee lagu dhiido baa hadhow lagu fara adayga. Taa waxaad ku garan kartaan dabeecadda bini aadamka sidaas. Ninku xoolaha hadduu tabco oo ku rafaado, xoolaha aad buu lix jeclaa badan yahay oo ilaaliya, maalinku ka dhinto ee ciyaalkiisii oon xoolahan kusoo dhididinay gacantooda galaan, markaaba eber baa laga dhigaa, waa lagu tuntaa sooma. Xooluhu waardiyeenay, waayo raggani kuma soo dhiboon. Halkan idinka aad joogtaanna hadda qolyaha dibadaha biilasha idinka soo dira say ugu adag tahay dhibkay u maraan baydaan ogeyn. Saa darteed nin wuxuu dhacaanka iyo dhidid ka soo gooyey, fadahaysan waxaan maxay tahay, intan maxay tahay, ama dhowr maalmood baad ka dhigaysaanba geb way dhammaatay. Waydaan u dhididin, ninku wuxuusan u dhididin, si fudud buu ku dhaafaa. Marka horta waxoogay in la isyar toojiyo, kabadbad isku baa dhib badane. Ani laftaydu waa ila yar qumanta, laakiin yar toojin xariga in la yar adkeeyo, in la xiraa kala laba ah, in lagu yar adkeeyo laakiin aan albaabka la xirino dadka badankii ay geli karaan baa la rabaa. Caqabadaha horta iman kara maxay yihiin guurka? Kow, caqabad dhaqaale wey. Caqabadii dhaqaalaha labay ku timaadaa inta badan. Mar waxaa la leeyahay noloshiina way adkaatay, shaqooyinkiina way yaraadeen. Ta ninkii reerkii biili lahaa ee mas-uuliyadda uu qaadi lahaa, meel uhede wax ka soo saaraba waa maba helayaba. Saxiix, dhinac way ka jirtaa in shaqooyinku adkaadeen, laakiin ogow xooluhu way bateen ma yaraanin. Inay xooluhu bateen Gaarisaad ka garanaysaan, had weliba meel kale maxaad u aadaysaan? Masjidu Salaamkan aad ka garanaysaan. Away intii nala ila joogtay 1987 Masjidu Salaam aan cashirada ku akhrisan jiray masaajidkan, in yar buu ahaa sheekhar iyo ayna garanaya, rag yar baan u maraynaya, de ragga kale inta wejigu aad uma garanaya. In yar buu ahaa masaajidkan, Madrasa Salaamna maba dhisnayn de waqtigaas. Inay lacagtu badatay waxaad ku garan masaajidkii sida loo dhisay inta la leekaysiiye. Fiir magaaladan Gaarisa, jidkan Kismaayo Road, iskuullada iyo college-ka iyo isbitaalka maahane waxba xagga kama ahayn. Gamia Roadna meeshan uun kaniisadda iyo iskuulka yar maahane wax kama shisheyn. Meeshan Chief Campbell la yidhahda magaalada way ka baxsanayd. Magaalada marka laga baxaa cabaar loo lugeyn jiray. Halkan laga bilaaba Salaamta aan joogno ilaa Kismaayo Road laga gaaro ilaa masaajka Taqwa way tirsanaayeen guryaha dhagaxee ku yaalla. Guryo fara ku tirsa gurigii hebel iyo gurigii hebel iyo gurigii hebel ay ahaayeen. Inta kale carshaan iyo mundulla ay ahaayeen. Intaasoo hadda dhagax baa ka dhisan, xoolihii way bateen mise way yaraadeen? Magaaladu meeshay sii maraysa soo mayda arag, dadkiina waa bateen, xoolihiina waa bateen, shaqooyinkiina way bateene.
dhibku wuxuu ka jiraa halkaas maaha dhibku waxaa weeye waxaa laynoogu ciriirayaa waxyaaba badan dembigeenna ilaahay sooma dhihin walow istaqaamuu calaa ariiqati laasqaynaahum maan qadaqa qof walbana risqigii waa cunaaye hungurigii baa yar weynaaday tuubadaa weynaatay oo waagaa wixii dadka deeqi jiray hadda ma deeqo dadka wixii waagaa deeqi jiray hadda ma deeqo waxay xoolo u yaqiineen iyo maalna hadda maal uma yaqaanaan waagaa ninka wixii uu haysto inuu wax haysto uu ku qanacsanaa dadkuna u arkayeen hadda isagiina iimaan kuma qabo dadkiina xoolo uma arkaan marka xoolo yaraan keliya mehe xoolo way bateene shaqola-aan iyo ciriiri shaqa ha jiraan laakiin dadka cilladaas ma wada haysato cilladaasi dadka ma wada haysato ninkay aada ugu adkaato waxaanu dhahaynaa sidii ilaahay yidhi walyastacfi fi ladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli dhinaca labaad eede ninkaa lagu xujeeyana isna ilaahay ha u tirti ha u sabro hana shaqaysto intaa kulaylka ana facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun baa loo dardaarmi la fari duqaydii hadee gabdhaha dhalayna waxaa la leeyahay waankixu lyaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih haddayna maanta waxaysanin ilaahay baa deeqaya nabiga alayhi salaam waxaa ka soo oru yidhi thalaathatun xaqun cala allaahi cawnuhum ilaahay xaq saddex waxay gu leeyahy inuu kaalmeeyo waxaa ka mid ahaa wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf ninka guursanaya ee doonaya naftiisa xaaraan inuu ka badbaadiyo oo reer xalaala dhiso ilaahay baa u kaalmaynaya innaga soomaalida waxaan dhihi jirnay faqri kugu raagay waa laga guursadaa hadal saawag bay dhihi jireen mise gaajada waa laga guursadaa bay dhihi jireen gabadhana risiq baa ilaahay u qoray ninkan risiq baa ilahay u qoray qofku qof akhyaaro wanaagsan hadduu yahay xoolo xujaha kaga dhigina xooluhu waa hooska labadiisa gelin magaalada haddaad dib ugu noqotaan waxaad arkaysaan dad maalin hore waxaystay oo gabdhaha la siinaya maantana faramadhan iyo kuwo maalinkaa lafteeda gabdhaha loo diidanayo waxaysanin oo maanta xoolo buuxa xooluhu keligood qiimo ma aha qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa baa raasa maal ah saa darteed odayaasha waxaan dhihi lahaa gaar ahaan ragga gabdhaha dhalay wiilka xoolaad ku bixisaan isagoo waxaynin baad gabadha guurisaan markaasaad biilka ku kaalmaysaan gabadha nin fiican haddaad u heshaan oon waxaysanin biilka ku kaalmeeya labadaba adaa dhalay karna muxuu inaad dhaqaale ku kaalmaysa ku mutay kana dhaqaalahaaga inaad ku kaalmaysa ay u weyday soo labadaba ilmaha dhashay ma yaase yaqaana maalmahan dambe ma ogtihiin inay gabdhuhu ka manfaca bateen wiilashii annagu dibadaha markaan tagnay gabdhaha reerkoodii iyo waalidkoodii masruufayee ka warqaba aada uga badan wiilasha reerkoodii ka warqaba iyo aabbahoodii hooyadood ilaahay baaba ku magacaabay wa aqrabu ruxma wiilkan xoolo inaad geliso maahane waa dhow wax ka fili maysid laakiin badanaa gabadha maalinka la guursadaba yarad iyo waxbaad ka heli kadibna xidid iyo qaraabay kuu soo jiidi waxaaba laga yaabaa inuu wiilkaa gabadha kaa guursaday kuwaad dhashay kaaga manfaca badnaadaa soo marar badan ma dhacdo marka qofka xooluhu waa hooska labada gelin maalinna way yimaadaan maalinna way tagaan rag badan baan arkay oo xoolo haysan jiray oo tuugsanaya iyo rag badan oo dhagax caloosha ku xidhan jiray oo xoolo meelay kala dhigaan la adduunyada waanu iskaba sida boqolaal baa taqaanaan marka xoola waxa ku qiimaynina qof wanaagsan haddaad heshaan xoolihii iyo gabadhii inaad isugu dartaan baa fiican haddaydaan isugu daraynin idinku ha culaysinina markaa daba aabayowga iyo hooyooyinka culaysinta guurka ha laga daayo dhowr wax baa loo cusleeyaa meherka qaaliga laga dhiga waa culays guur magaca wax ma taro nin baa waa wuxuuna yidhi waxaan may 1982 mise 83 bay ahayd gabar buu reer kala soo cararay wadaad annagoo la joognoo xer ah buu u keenay sheekhow ii meheri buu yidhi
iyagu waxay ka dhaashay qabiilada soomaalida qoys la yidhaahda waa laandheere, isna qoysuun ayna kala fogeyn laakiin ka yaraha yara laangaab ay dhahaan buu ka dhashay. maxay tahay meherkaagu baa la yidhi. wadaadkii baa u yeero, wuxuu yidhi annagana shuhuud buu noogu yeedhay. meherkaagu muxuu yahay? markaasay tiri 40 geela. markaasuu yidhi wadaadkiina 40 macquul ma oo ninkan ku siin maayo maba laha, maba heli kare. waxay tiri reer hebelna guursa, 40na ka yarayso ema qabato. isagii baa lahaye inaanan siinayni way og tahay, magaca yahay aray bay kula baxaysa, uga jeedaa iskaga meheri bil kola siin maayo. haddii innaga guurkeenni sidii buu noqday, xoolahan haddii guurkii la cusleeyo gabdhihii guur la-aan buu ka dhigi. kow, ninka aan bixin karinna nin maali u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. raggu markay gabdhaha rabaan waa yahay buu idin dhihi, kumase tala jira inuu bixiyo. isku dhac iyo khilaaf bay keeni. hadhow guurkiina inalaalay intii wanaagsanayd een wax badan haysanin baad ku ciriirinaysaan oo ku cuslaynaysaan. cumar ibn khataab radi allahu canhu waa kii lahaa sida sunanku warinayaan, alaa laa taqaaluu fi lmuhuuri riwaayad qaarkood fii suduuqaati nisaai, haweenka meherkooda qaali ha ka dhigina. wuxuu yidhi fawallaahi low kaana dalika makrumatan fi dunyaa aw aqdi ajran cinda allaahi lakaana awlaakum bihi nabiyu sal allahu calayh wasalam. haddaa dunyo sharaftay ama aakhara jirtay nabiga idinku mudnaan lahaa, gabdhihiisana wax yar baa lagu wada meheriyey. gabadhi waatii si wanaagsan loo geeyey. laba, gurigalka iyo kharashkan arooska waree gaarisa waa ka dardaraysaan. 20 gaari oo biibiibla maxay qabteen? xoolahan ogaada oo reerkii gabadha dhalayow ninkan xoolaha uu leeyahay gabadhiinaa leh. haddaad xoolihii meeshaa ku baabi'isaan xoolihii gabadhiinna waad wax bilaasha ku tumanaysaan. bal 20 gaari baa caawa biibiib tiri, way iska galbadeen, lacag bay qaateen. biibiib maxaa laga faa'iiday? ma ilmay noqotay? ma guri bay noqotay? xoolahan baxay soo iyadoo qaraabada gabadha eeddadeed, gabadha habaryarteed, gabadha abtigeed, walaalaheed, inta u baahan la siiya kama fiicnayn. oo intay soo iyagana wax u tarto una soo duceeyaan oo ducadooda reerka ku barakoobasa uma dhaamin, bal gawaadhi biibiib tiri maxaa laga faa'iiday? markaasaa haddana dembiya macsiya lagu daraya, hooyhaay hooyhaay jugjac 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 baad yeedhi. laba habeenbaad in la joogo magaalada inay wada qooqan tahay baan mooday. waxaan lahaa warguurku uu yaraaday sheekh maxamed iyo maxay u lahaayeen, waa kan biibiibiibiibiibti magaalada u maraysa, halkii habeen hal aroos ka jira 10 inay ka jiraan baad mooday. xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman. war waxaan kharashka badan, geel waa in la qala, xoolo waa intaa in la sameeyaa. nabigana cali saadku yidhi dhegaysta, inna min yumni lmar'ati taysiiru khitbatiha wa taysiiru sadaaqiha. wuxuu yidhi gabadha barakadeeda waxaa ka mid a in doonashadeeda la fududeeyo, meherkeediiyo la meherkeedana la fududeeyo. dadkaa meesha isugu yimid waxaa la siinaya kowdhe, gawaarida waxaa la siinayo, waxaa raashin lagu cunayaay midna raasa maal maaha. waa saaca khasaaro badan la galay, xoolo badan la bixiyey oon loo baahnayn. waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo reerkeedii iyo hantideedii iyo mustaqbalkeeda ka go'antahay. aniga maalin baan adduunka ku leeyahaye, maalinkayga ii samee buu kuleeh bay ku leedahay gabadhii. iyo xafladdeyda ilaa meel hebla lagu dhigayo, hoteel hebel lagu dhigayo, meel hebla loo soo kareeyo iyo nin. waxaan garanayaa 20,000 oo dollar ay ku baxday xafladda arooskiisii, waay 10,000 oo ka mid a deynta. waxaan u malaynaya waxay ahayd 1999-ki. waan u yeero, waxaan ku yihi warniyo, qoys faqiiraad ka dhalatay, hooyadaana waan aqaanaayo mundul bay degan tahay, carish xataa waa u dhisi weyday. xoolahan aad meeshan gelinayso cuqubaa kugu dhici, ilaahayna kuu barakayn maaye. aayar waxaan dadku dhigtaane 2,000-3,000 oo dollara intaad ku bixiso, inta kale hooyada intaad guri 2 qola ugu dhisto ama 1 qola, hooyo soo ducee xoolo ka badan ilaahay inuu keena ku dheh. waan kari waayey
intaa ka badan bay hooyadii baahnaydoon ogaa. 20,000 baa ku baxday oo 10 deyn loogu leeyahay ama ka badan. Bishii saddexaad oo dhammaanina gabadhii way isfureen, way kala tageen. Reerna ma hayo, xoolana ma hayo. Halna ogaado gabadhu hadday ninka xoola iyo kharash badan geliso. Xanuunka uu xanuunsaday xiriirkooda dambe raad buu ku yeeshaa. Markii hadhow ninkii farqihii deyma loo qabsado, ruuxan oo deyn oo dad ayaa ku baday, tanaa ku baday, balaaya ku dhacday, iyadii dhanayd buu karhi marka dambe. Reerku hadduu ninka dhaqan wanaagsan laga helo, guri baa la dhisay iyo daahiyaa la xiray iyo gaari baa damdam yiri iyo dahab baa la soo gaday iyo waxba loogama baahna. Intaba intii laguu sameeyey ardaal hadduu kugu noqdana, gurigii jaxiime cadaabu kugu noqon. Gabadhii intaa intii loo sameeyo subaxii markay hesha halkaa dhafoorka afeer lagaga dhufto, qaac isbitaal ha loola carar, bandage lagu soo dhejiyo ama baraf soo bixiyo ku xaj usan dhiiggu fadhiisanin. Maalinkii dambe hadashay qaac ilig baa maqan. Subaxii saddexaad gar baa lagu jiraa, bishii dambe gar baa loo fadhiyaa. Gurigu nin ma noqdo, dahabna nin ma noqdo, daahiyo gaari bibibirina nin ma noqdo, reerna ma dhaqaan. Reer waxaa dhaqoo nin u noqda reerkii nin shakhsiyad leh oo xilkana qaadi kara, dabeecaddii iyo shakartidii uu xilkan ku qaadi lahaana leh, kaasaa nin noqda. Naagina ma noqoto cillaan la mariyey iyo maryo lagu soo bigbigloho lagu dhajiyey iyo daahyo guudan iyo nal bigbigloho la dhex fadhiisay naag ma noqoto. Intaa marka la sameeyo hadday waxba yahay noqoto iyadii, reerka ma dhisnaanaya? Meeshan guurkan hadduu wixii uu ku taagnaan lahaa laga waayo, demdemta iyo degdegtan dhaqaalaha badan ee baxaya, reer mahabeen bay dhistaa laakiin ma dhaqdo. Reer waxaa ugu wanaagsan labadii nolosha si fiican isugu fahanta, wanaagna ku wada dhaqanta, mid walbana xilkiisa qaato. Reerkan ugu fiican kaa wey. Adigu haddaad gabadh dhashayna, ninka gabadhaadiina si fiican kaaga dhaqda, iyadiina dhaqaaleeya, adna waalidnimo kugu xurmeeya, intaa weeye wax ugu badan. Adna xushmaddii iyo xurmaddii waalidnimo de lacagi kuu qirimayso, gaadhina kuu qirimaya taas. Qofka shakhsiyaddeedii iyo garashadeedii ilaah baa loo baahan yahay. Saas darteed qofku waa laba, waxna waa waxa raasa maalka ah oo shakhsiyaddiisi iyo diintiisi iyo dabeecaddiisi iyo wanaaggiisi iyo garashadiisa, waxna waa dhoobdhoobka iyo ku dhadhajiska xoogay dhaqaalaha iyo digdamdi iyo dadka garab didayaa. Tani maalmo way hari, inta runtun baa isku soo hari. Xabaaliya ninkeed loo kala tag markay noqoto, adeer wuu hari, tolna wuu hari, gaarina wuu hari, dhaqaalana wuu hari, inkaa isku soo hari. Marka waxaan eegay inta waxaan uga dan leeyahay odayaashu iyo aabbayagu, yaanay eegin ninkan wax ma haystaa. Ha eegaan ninkan duntiisi iyo dadannimadiisi iyo diintiisa ha eegaan. Dunyadu ninba maalinkuu rabbi doonuu siin, adiguna qaybka ma ogid, risiqana adigu ma qaybisid. Kaymaanta ag joogtana berri way ka tegi, kay berri ay ka maqnaydna way u galban, hooska labadiisa gelin way. Taa inay odayaasha iyo waalidku ogaadaan, gabadhaadiioo intaa nin qaab daran qoorta u gelisay, gabadhnimadii weyday, madaxana laga dakhray, iyadiina lasoo furay oo guriga kuu joogta, soo imtixaan ma. Haddaad saddex dhasho, waxaa intaad qoorta u geliyay saddexdaba lagu soo dakhro, lagu soo furo, soo akhriya dumbaseeg maaha. Laakiin haddaadan waxba ka helin oo waalidnimona lagu xurmaya, gabadhiina si fiican lagaaga dhaqday, risiqa ilaahay baa hayo, ciduu raba siiya. Odayaashu haddaba, inna min yumnil mar'ati taysiru khitbatiha, gabadha marka laydin weydiisanaya fududeeya. Waa inaad odayaal u yeertaa, waa in brotokol la maraa, waa in xoolaha la bixiyaa, waa in meesha munaasabada laga dhigaa, ruuxa ka daaya. Wa taysiru sadaaqiha, meher gabadha markaad meherinaysaanna waxaan qaaligaa ka daaya. Markaad gabdhihii aroos yaaqal geynaysaanna fududeeya, xaflad yar iyo gurigiisa uu hagaajisto, iyo akhyaarta iyo qaraabada iyo deriska oo xoogay duca loogu yeeray intaa ku daaya. Xoolahan badan ee baxayana gabadhiinna u kaydiya xoolaheedii wey. Adigana berri marka la kala dareero waxaa laga yaabaa in waxii soo haray wax kaa soo gaadho, laakiin wixii oo dhanba hadduu baaboo adna ku qatanid, gabadhaadana ku xoolala.
ninkiina dhib iyo culays iyo cuqdad ugu filan. caqabadaha kale iman kara waxaa weeye abaabul fitankiibaa iska badan, waxaana yidhi intaasoo culaysa waxa xorbinaya dabka shidaya waa dareenkan shahwada loogu talagalay, abaabtii shahwada lagu gudanayay iyo zinadiibaa badatay. qayb waxaa ka horta guurka la adkeeyey, guurkan la adkaynayo shahwadii meelay jabsan, dariiqaaya luuqaasaa la wada wareegi. waagii horey gabdhuhu ka cabsan jireen ama uur kugu soo baxaana waa la soo dhaafay, ninkii gabadh lahow waa la soo dhaafay. boqol wax baa jira, kiniin baa jira, soo xaaqid baa jirta, condoms baa jira. bilmunaasaba maalin dhaweyti su-aal baa lii weydiiyey, annaga wadaadada haddaanahay wax badan su-aalaha saa'iliintan ku ogaanaa waxa socda. niman baa ila soo hadlay dhexdaan soo socday, Nairobi baan ka soo socday, daraad bahayd sabtidii, wuxuu sheekh su-aal baan ku weydiinayaa, mingi baan taagnaa, haye niman baa shirkad qandaraas ka haysta, haye qandaraaska shirkadan DHL ka weey ee boostada alaabta qaada, North Eastern bay ka haysteen qandaraas 400 oo kartoon baa la yidhi qaada, oo meel North Eastern ka mid a sheegi maayo wii sheegaya geeya la yidhi. markay la soo wareegeen oo bakhaarkooda keeneen bay fiiriyeen, sa 400 ee kartoonba waa condoms, ma bannaan tahay inaan qaadnoon xagga geyno? annagu su-aashaa ma bannaan tahayda loo soo socdo baan warbixinta ka horeysa ku helaa, saaya saasaa jirtee ma bannaan tahay? markaad macluumaad u baahan tahay dib baad waxuga sii weydiin, macluumaadkii oo dhan baad heli. marka dhalinyaraa kusoo weydiin, gabadh baa kusoo weydiin, hooyaa kusoo weydiin, ganacsadaa kusoo weydiin, cid kastaa kusoo weydiin. markay kusoo weydiiyaan xogta magaalada wixii ka jiray ma bannaan tahay su-aasha baan ku helnaa. marka hal mar baa la soo qaadayaa 400 oo kartoon oo kondomisaa North Eastern loo soo wadaa. kondomiska ma adhi baa loo xidhxidhi, waad u malanaysaan? soodadun looma wado, mareero xaasoo isqabaa loo wadaa, baad u malaynaysaan? mise duqaydeennan weligiiba magic ciiseba ka didsan baa loo wadaa? maya da'yarteenna loo wadaa? su-aasha isweydiin ma laha, da'yartaa loo wadaa? waxaa la leeyahay cudur ka qaadi maysid, ilmo calooshaada gala ka baqi maysid, cinjirka un xidho bas saa rabtana sabe. marka raggii ninki waagii hore gabdhuhu ama uur qaadaayo ceebowdaa baa laga baqi jiray, hadday dhacday inuu soo baxa sow maaha, meel isbitaal luuqan baa la tegay, ar soo xaqa lalay soo xaq. haddii war dhexad mar dhexdaasa laga baqi jiray amaad gabadhnimada weydaa oo hadhow habeenkii lagu guri geeyo aad kashifantaana la soo dhaaftaasna, wixii waa mar waxay soo martay dhakhtar baa la tegiyo, waxaa weeye qashil bakaara iyo bikaaradii baa dib loo soo socelinayo, wixii la soo dhaaf. kioska gaamka iga soo gad bay maraysaa, kioska gaamka labada dhinaca ii soo qabay maraysaa sheekadu. waxaan rabaa inaad ogaataan raggii gabadh dhalayow cabsidu boqolkiiba 200 weyn. waxaa nasiib leh nin gabadh dhalay oo nin dhakhyaaroo wanaagsani kasoo doonay baa nasiib leh. isagii hadduu isdhaafiyo gabadh kale u heli ogow, gabadhaadiina meesha way ku dayacan tahay. waraabaha waraabadadowgaas dariiq walba u taaganna hilba bisil bay u tahay. ceebna waxaa ku filan oo gabadhaadii mustaqbal tira in berri suuqa ay soo gashay, tii ina hebel ahayd ee hebla ahayd meelahaasaa lagu arko, halkaasay maraysay. maanta warkii meel qarsoomi jireen ma joogo, bahal telefoon la yidhaahdo unbaa SMS iyo message saa hal mar laysu dhaafsan warrig ba halka wixii ka dhacay. 4 jihee dunidu yaalla, intii taqiineeba warka uu gaari. taasa gabadh xun wey, taasa gabadh xun wey. waxaasoo dhan adkaynteennaa qayb ka ah. marka guurkii la adkeeyo gabadhiina nin bay u baahan tahay, wiilkiina naag buu baahan yahay. halkan haddaan ka soo xirno suuqaa dariiqaa la iska heli, maxaa soo baxay marka?
waxaa soo baxay indhashareerkii inuu magacyo badan la baxay smogdin indhashareerkii noocyo badan buu noqday waalidka iga qaribaa jira waxaa jee dhinac kale mar waalidka iga qari dhinac buu eegayaa waalidka wejiga marka la qarsado de wixii yaa kala garanaya indhashareer midabaadan ku aqooninun bayba soo qaadanoo gabadhaadii xuf way ku agmari un iyadii ba inay tahay waxa waxaan socday wiilasha dhex ordayo moogid dhinac kalena wiilashii baa lala hadlayaayo hayga didin baa la yidhaahdaa kuwii aad adkaa ee bahalka weyn qabay mihii mid yaroo haaf aan qaba ama aarad iyo xarar leh hayga didin hadda magaalada markaad ka baxdaan u fiirsada gabdho wada qam aa kula raaci dhexda markaad marayso waa wada madax u jifaytiin jeebkaa la wada gashada ee bahalka townkan gaarisa baan waa hore xillisan laba sano laga joogaan u dhaadhacay habeennimo de gabdhihii markay halkan sii socdaanna indhashareer bay qabaan meelaha qaarkood markay tagaanna wax weji dadanba ma laha warbahalkii maxaa ku dhacay baan idhi oo boorsada yurbu ku wada jiraa baa lii markii laga saloso xaafadda lagu soo dhow yahayna waa la xiran maxaa sababay dee gabdhihii rag bay u baahan yihiin guur shahwadiina meel kastay taallaa telefoonadii bay shahwadii ka socotaa telefishiinay ka socotaayo internet bay ka socotaayo idaacaday ka socotaayo dariiqaday ka socotaa idinkiina waad ku adkayseen meel kale ay jabsatay marka marka guryaha in laydiin joogaad moodaysaan marar badan dadkiisa ma joogaan hay-adaha magaaladii soo galay oo waa hadaf baa laga dhigtay dhallinyaradii in la fasaadiyo kondhom loo qaybiyo labalaba la isugu daro xiriir gaara loo sameeyana hay-ado ciiddaa ka badan baa ka shaqaynaya haddaba inti saa leen ooga shaqaysto innagana haddaan u kaalmaynoon guurkii soo xixidhnoon adkaynaay wax saxa maaha saa darteed gabdhihii iyo wiilashii aynu asturno guurkana aynu u fududayno qofka aan iska fiirinna gabadha aan siinayno laakiin kharash dhaqaalayeynaan ugu adkaynin oo xoolaheenna aan ugu kaalmayno aan guri ugu dhisno saan wiilasheenna u dhisayno intaasan kusoo gabagabayna ilahi xagabda subxaana wa tacaala xaq iyo khayrka inuu na sugo ubad iyo reer iyo ilmi iyo ree xaasas wanaagsan oo khayr lana allahayna siiyo daayarteennana guurka allah u fududeeya waalidkeennana allah garansiiyo jasaakum allahu khayra waa idinku dheereeyey subxaanaka allahumma wa bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk